ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay gaari nooc raaxad ah oo Soomaalida ay u taqaan isbaasho ay wateen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab kuwaas oo barqanimadii maanta sargaal ka tirsan ciidamada ay ku dileen isgooyska carweedka ee magaalada Muqdisho sargaalkaas oo lagu magacaabo Jare Cali Baashi ciidamada ayaa dadaal ay sameeyeen waxa uu soo rogashay inay gacanta ku soo dhigaan laba ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab midna uu dhaawac ka soo gaaray rasaasta ay adeegsanayaan ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya maleeshiyaadka ee gaariga ay wateen ayaa saxaafadda loogu soo bandhigay xarunta dambi baarista dowladda ee CID-da waxaana halkaasii saxaafadda kula hadlay afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Qaasim Axmed Rooble kaasi oo sheegay in ciidamada booliisku ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan raggan ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab bi gaariga ay wateen sidaad u jeedaan nimankan aad u jeedaan oo halkan ila taagan gaarigan aan hadda meeshan taagan oo aan hadda nagu aadan aan iyo kuwa la socday nimankan iyo kuwa la socday ayaa waxay soo weeraran ciidanka mar la amka ciidanka soo weeraran ciidankii midna waa ka dileen midna way dhaawaceen ayaga nimankan mid waa la dilay la dhowr way carareen midna isbitaalku yaala labadana waan qabannay ciidanku sidaad u ogtihiinba shaqadii uu sii waday nimankii saddex xaafadood meelahaas la ciirsanayay afayeenka wasaaradda amniga maxamed yuusuf cusmaan oo isna warbaahinta kula hadlay halka lagu soo bandhigay maleeshiyaadkan ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo gaariga ay wateen ayaa sheegay in raggan ay qayb ka ahaayeen dilka maalmo ka hor magaalada muqdisho loogu geystay allah u naxariistay maaray ku xigeenkii hore ee eraboorka aadan cadde afayeenka ayaa intaasi ku daray in ciidamada amniga dowladda soomaaliya ay maalmihii dambe ku raad joogeen raggan ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab sidaa ujeedaanba horey waxaa loo sheegay in dadka gaarigan nambarkiisa ay ku daba jireen ciidamada amniga oo horey loo raadinayay xogtiisa iyo xuraankiisa xilli hore ayaan haynay baabuurkan wuxuu ka mid ahaa baabuurta lagu dhibaateeyo ummada Soomaaliyeed ugu horeyn waxaan rabnaa inaan fursadan ka faa'iideysano inaan tacsi u dirno sargaalkii booliska ahaa ee halkan ku dhintay oo kooxahan ka xaqa daran ee ka gardaran ee dhiigga ummada Soomaaliyeed caadeystay ee caadeystay inay dilaan dadka waxgalka ah iyo askarta iyo shaqaalaha dowladda haddana inay baxsadaan isku dayaya runtii waxaan leenahay waa dhammaatay sida hore u sheegnay ciidamo gaara ayaa magaalada dhan jooga ciidanka booliska Soomaaliyeedana soo qabtay nimanka gaarigan watay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran ka wada inta badan magaalada caasimadda ee Muqdisho howlgalladaas oo lagu xaqiijinayo amniga isla markaana looga hortagayo dhagarta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab Muste Maxamed Xiire Telefishinka Qaranka Soomaaliya magaalada Muqdisho